waxaan la soconaa xasan sheekh jabuuti iyo muuse biise inay beri shireen jabuuti ku shireen shirka beriga ay shirayeen jabuuti intuna xasan sheekh maraykanka iman safarkiisii koowaad maraykanka wuxuu rabay saldhig inuu ka samaysta soomaaliya meel ka mid ah ama kismaayo ama muqdisho ama meesha ay dhahaan magaceedu muxuu ahaa aduu sanaag bay sanaag sanaag bay rabeen meel ka mid ah bay rabeen inay ka dhigtaan xasan sheekh iyo shirkii hore ee jabuuti xasan sheekh iyo jabuuti iyo musubixi waxay ku heshiiyeen xasan sheekh inuu arrinta barbare u leexiyo xasan sheekh markuu america yimid waa kii wasiirka difaaca la kulmay ee yiri barbare ka dhigta saldhig barbare markay saldhig ka dhigeen rabeen oo 150 milyanna siin lahaayeen safiira iska isdhaafsan lahaayeen aduu nooc safaarad camal ah maraykanka iyo somalilandina isdhaafsan lahaayeen dagaalkii la socanaa bilowday xasan sheekh wuxuu isku dayay dagaalka inuuna genocide ka dhigin inuu wax weyn loo arag adduunka si fiican buu ugu guuleystay ergooyin buu magacaabay bahalkii dagaalkii inuu khafiifiyo safarkii labaad oo xasan ku tegay maraykanka uu ku yimid naagta un ka raacayay wuxuu la kulmay wasiirka difaaca wasiirka difaaca way ka laabteen marka barbare inay ka dhigtaan saldhig xasan baa ku dhiirigeliyey oo yiri barbare ka dhigta oo dega somalilan maanta waxaa loo yeeray waxaa jabuuti loogu yeeray wasiirka arrimaha dibadda ee somalilan safiirka somalilan muuse biixi xasan sheekh wasiirkii difaaca ee maraykankuna wuu imanayaa yacni jabuuti iyo wasiirka arrimaha dibadda muuse biixi xasan sheekh jabuuti bay joogaan waxayna sugayaan wasiirka difaaca ee maraykanka inuu berbere u saxeexo aqoonsi camala la siiyo somalilan waxaan kuu sheegay ciidamadaas caloosha shaqaystayaasha ayaa lagu bedeshay wixii marka imaaraadku ma awoodo inuu bixiyo 18,000 oo ciidan ah oo maxaan ku sheegay logisticadoodii raashinkoodii rasaastoodii dhaqaaqoodii dagaalgalkoodii isbitaalkoodii dhayidoodii ee caafimaadkooda haddii xataa la qaban waa in meelo kale lagey waxaasoo dhan ma awoodo waxaase kasii daran oo ilaahay nooga qabtay waxay tahay ciidankaasu mandate oo un kuma joogo kumana imaanayo dalada oeu oo heshiis labada dowladood ah collateral damage wax la dhaho lagula heshiy collateral damage waxa la dhahaa dhibaato aan loogu talagelin dad haddii aad gaarsiiso magdhowdeeda dowladaasa iska leh lama weydiin karo sababto ah waa heshiis xasan uu lasoo galay dowladahan oo gaas ah marka ma aha heshiis uu ku jiro haddii tuuladan laga rabay in la dilo maxaan ku sheegay cali dheere laakiin lagu khaldamo oo la dilo 30 nin oo kale 30-kaasi nin oo iska masaakiineed hub laga waayo oo geele iska ahaayo xool dhaqato iska ahaa magdhow lama weydiin karo arrimahaas waa arrimaha ilaahay nooga qabtay inay 18-kaas nagu soo gelin waxaa kaloo oo caqabo ay ku ahayd xataa khalad loo adeegsan kara 18-kan ciidanka oo soo gelaa yacni hadda dowladda puntland oo kale dowlad goboleedka puntland oo kale iyo dowladda isku kacsan yahay waxaa loo bartilmaami karaa in al-shabaab uu buuraha ku jiro weerarna lagu soo qaadi kara caradan weerarkaas waxaa looga faa'iideysan karaa in ladhaho waxay sii dhexgaleen magaalooyinkii boosaaso iyo garow iyo waxaasoo dhan waxaana imaan kara marka dagaal culus oo hadhow dadweynihii iyo dadkii iyo dowladda iska soo horjeeday waxo dhan adigu waxaan geli karnaa disaster weyn oo imaaraadka uu expert ku yahay oo yeman iyo waxyaaruhu ka fuliyay ay ka mid tahay suudaanna maanta ay aan ka arkayno waxa ka dhacay marka khatar noocaasoo kaloo noo imaan lahayd baa ilaahay horta naga asiibo naga qabtay waa inaan alxamdulilah dhahno marka atmis wixii lagu bedeli lahaa ama lagu wareejin lahaa 18-kaas ciidanka ka mid ahaa saasay tahay marnabana atmis inuu baxo ujeedadeeda ma ahayn qorsho wuxuu ahaa atmisna u joogo 18-kaana oo ay noqoto baawarka xasan uu ku qabsanayo xataa dowlad goboleedyada uu jilbaha ugu dhigaayo kuna qabsanayo ayay noqon lahayd in conjunction with imaaraadka laakiin ilaahay meesha musiibadaas ka socoto
ديندين باير ماشي اللي يقول تشتميان إلهي جوي إيه سومالي إيه إلهي بقى أم خان كان قبنا يا مصيبين إيه كل إلها حسن إيه مليئة يعني جروب كيسة مركا أنت صباح الله ما يقبتي ماشي هسنا عن وجوه لكن وحلو سعودي ساسا عيد أنت إذا ما هسنا ساسي كبابا يعني ويدي سوكا ما كو ويديا ويدي با سؤال أرنتها أنت هذا دمك المهم أنت واحد هذا واحد واحد ويدين كرتاي سيد واحد لو جرو عدم إياه هوبكا هوبكا حلق فرماج عيدن كور وكورجي وصح لكن مركز واحد جوغي أقاسمها أقاسمها جود وزارة قاشاندقة حسن اللي يراهدو محمد شاقا وصفير كي قرأ الله نحر السداري باي جوغي وأقوان ولها رصاصة يوميسانيد اللوجيستيك المسؤول kala wareegidda iyo amisom iyo arrimaha dibadda oo dhan iyo waxaan oo dhan matahabilsanaa ninkaas meesha waa ka baxay nin aan qualified ahaa booskiisa galay saasay tahay structure-ka military-ga wuu isbedelay ciidamadii la yaqaanay ama nidaamkii ciidanka uu dhisnaa ama u habaysnaa dhan waa isbedeshay wax ka duwan baa meesha yimid waxaa la kala garanay waxaa la arkay qubta iyo qacda iyo ciidamada waxa ku dhacaya dadku sida annaga wax u arkayno gaalada laftooda tiftif badan baa u jooga iyo afrikaankaba wax badanoo informationa badan bay helayaan oo insiders ah wax badan baa gacanta ku helayaan waxay arkeen xasilooni inaysan jirin qofkaan ay ka tagaan oo dadku isku dhammaynayaan iskuna laynayaan marka policy ma aha ciidanku ama jealousy ama xaasidnimo uu soomaaliya ku xaasidaya meesha ma taallo laakiin waxaa jirta always baragraafyada la kala saxiixdo oo ku saabsan hub wareejinta mar walba haddii ay jirto hubka hub riski gelin kara ummadda shacab weynaha kun dhaqan meesha oo xasilooni darar keeni karta waa in laga badbaadiyo hubkaas waana dadkaan dad ku jooga waa mandate UN oo peacekeeping la socda marka saa darteed ayaa keenaysa in hubki ay qaadaan ama ay burburiyaan si aysan ugu gelin gacan khaldan oo ay ka baqayaan in qabiilaysi ugu gudbo because waxay u jeedaan hadda soomaaliya hubka la qaybinaya ama meelaha keliya al-shabaab laga taarget gareynaya hal area oo qabiil kaasa dega waay soomaaliya al-shabaabna meel walba ku jiraa sababtaas xataa ogow inay dadku indhaha ku hayaan oo arkayaan marka waxyaalahaasoo dhan oo gurcan oo dowladdan ay ku dhaqmayso oo xasan sheekh iyo gruubkiisu ay wadaan waa wax cad oo loo jeedo ummadda dhan ujeeda sida annaga u arkayno afar indhood bay ku arkayaan annaga labaan ku arkaynaa laba usoo sheegaysa iyo laba indhooda ayaga ay markhaati ku yeenoo ku arkaya waa soo wareejiya maasanta su'aal baan rabay inaan kuweydiiye laakiin horta marka hore bal su'aasha saaad u fahantid information yaraan ku siiyo weli walaal horta khatartii mayna dhammaanin maxamed caanagel baan waxaa weydiinayaa haddaan xasuusto I don't know if I'm correct or wrong United Nationka sharciyada ka yaala laba waddan oo darisa ciidanka Jabuuti ama ciidanka maxaan dhihi lahaa Kenya iyo Kenya UN-ta sharciyadooda inay ilaaliyaanba soo mamnuuc kama aha waddan la darisa inuu ciidankiisu ilaaliyo oo la geeyo bal arrintaasi tabaa rabo inaan si fiican u hubsado igana raallaho hadalka dhan waa iga yacsan yahay maxamed caanagal هنا واي صحوة لكن وكجدين وحاسو دانو إن عبد الله يسوع با سوقلي إذن كإثيوبيان كسوقلي الكاس أنا جبنت أوريس كنت في واحدة بقى لقى قبطينا ملأ وساسة إذا ما ذكر كين يحزن كسوقلي لكن شارتر كودم هذا أولي بمحان كوشة كا إذن كده حيسو حرقفت ودي ده يا أو تشالنج كنا كده حيا إكزاكتن كين إثيوبيا بتشالنج وانا كده حيا ما هن إن عيد النص دران صوت وحال حي حليه وحلي هذا personal of interest هو منك وحاس كل عاية interest كليه أو الربع إن قبل كذا بتبات سدان مركين influence كويا لان كران سياسة يدقنا إن شاء ودن وأنا سيد حتى بعري إنه سودن كان دقين لقشة كيو أو دوجي دان ده جبلان يوحى عليه كويس دقين تقدر لقوها يا دوجي دان كم تهاي إثيوبيا سيد أسحان يربنا نصمين waxyaala badan oo maaragtay aada u qasan bay nagu sameeyeen sidii exactly UN-ku shuruucda uga fakaray baa nagu dhacday wadamada noo yimid oo dariska ah in fact Burundi oo kale naga fog iyo wax caqaba kale maanaan kulmin
يوغاندا لفتيدا عقبة وين كلام عن نقول لكن لابد دولو درس كلا عاد بمارك نور باتي أما سنت هاي وحرب عنا دين شيغو دتك نوماري كحرن فرايدي دو حنو يمانا يوم ملحوينا بوتلان صاحب كي دني ايا ان شاء الله ونو يمانا يوم سغال كي في نمو او سعدا مقدشو تايم ان شاء الله بريان سودي چينا يا هدولا يرادو ويك دن وحاو سمين دونا انفيتيشن كاس سيان دات كول بوكسو عزونو نوماديك وايتا ان شاء الله تاس ايا ربينان او هدان كوفاميشن كاس هلي وحن سو دوينا يا اسماعيل نفسن ماما قلاي انا جميعا مسو جوحو كويري هوسو دع وحوي محسو بهالي وحيري محسين مدحوينها بدلا باي امانتون هوسو دع انا سيوك سو علينا نقص فريدي وايد السلام وايد السلام اي محسن اي صفير اي لمان اخيار طلوم السلام انتهين موضوع ماش حقر جهورير كأه ليه وحان مقلي ورغط بغري مدحوينها وقدري جميع دورة ما كده حيس أولي هي وقت هلا يريك لي إلى صدح بلاد أفر بلاد ورغط السنة وما أعرف العقبة لواي صوبته أو حاليري أنه هنا العقبة ورغط برسيس كأين صار مرتبة هاد من أفريقيا كشران وهشيان أو لو هشيو من أفريقيا نوسو قد بيان لكن سدارت ورغط صادرته من أفريقيا أنا شغوف لهين ورغط سوا ورغط خدوم ويا برسيس كل صار مري صح معهن مركا صدى درتيد وحان مرينيا إن مارتي عد سقاسي لأقبل واي طان مرينيا بدك عانقي لهذا كهالي موضوع جيرانكا سوريا إيو لبنان جاربي هايين هذا نصايته إذا ما سوريا لبنان ويكوجري جيران ولي قد انتي وجوي رفيق الحريري تهد مرك بربر العيبا يكصبح لكن سوى اسكري جوك جيران ولي قد ماشا مارتي لغبا يكولها جيران وانا سنتي ومع السنة إسماعيل ما أنكم مغلين الرول وأكم غناي سفير مسؤول نويدي إسماعيل سوري أنا ما اللي مويدين سؤال أوكي اللي مويدين إسماعيل هوس تقول سؤال لنا أوكي أنا فاضم يشودو ها ودوا يا سلام عليكم وين سلام كرتجين أنا ما مغلي سانورت ملبان كل بيبا إن حسن شيخ إيو إنتو كوهرار سن وح أمريكا إن الأوغين مصو بيان بدنا إيو برئن إن وحان ترت أرين هاد دكور سن صومالي أي دغالكي سوكاية ودعاي أي دات نمان كان وستغا إيو صومالي إن عدو قيدو أي شيلة يين تاسو أه إن صومالي وحيالا بدن بي اي سكود دايانين الصومالي كو بربوريان او جيسك افريكا لوغو ترترا لكن مدوي انو ودن بي سامغلي وحيا حي ان صومالي ل سيداد بان لوكال غويو دينا عنا لوغو دارو اتوبية دينا عنا لوغو دارو ان كينيا مركا انو وحا اسدا حي ان كبيرستان أروحان دن أو أنو سار رميسنا وحان دن أو بوقان سعودة وبوق ضد كحوجا الرمين لقوم مأويلي لكن جوح كحرن طهاي كبير الصومالي سير لقدر لها تدبلان ودن وين هيكس جودو يهاي إن هاي الودن سكون نقدان إن ماش جوح ضد إن العقد كبيرنا يقلال كتاعنا و Britain United States of America إن أتمنى eventual واحد رب كل بين شاطق اللي بدله أو أي مثلا ب إن UN أي كهستجان أو إن شاطق وقدم بيجوا يعني أي نقول يعني East African
ee ma arkinina way ka kaaftoomi karaan way wax dhig karaan waxaas ma turta ninkan stamki wuxuu haystaa in madaxi Soomaaliyu uu kursigi ku fadhiya wuxuu kolbeebo asagu uu saxiixo oo ba soo adduun weynaha ka soconaaya marka waxa imaanaysa in dhinacaan kale ama in nooradka waqooyiga goboladii damca xataa ma arkinina in inay biiritaanka wax ka keena in ay ruuxooda filan loo daaro oo dhinacaas Itoobiya markasta meeshaan faa'iido ka heleysa ku biiristaanka sababtoo ah waxa imaanaysa in dhulkii ay haysatay ay ayada ay finalize u noqonayso also ay chance u siinayso goboladaas kale in filan loo daaro oo wada Soomaaliya anyway waxaanu cidna ma in wareysanin basically oo ay ruuxooda xataa halkaas inay Itoobiya ay ku biiraan siday doonto ha ahaatee ay meesha soo galeysa marka waxaan dhan anigu jahwareerkan I think runtiisa uu arkay anaga la rabo inuu ku wareeriyo oo waxa ka gadaalay the real agenda dala ka marin habaabiyo aadna nala ka saaro laakiin Amnes iyo warqadan uu Xasan uu intuu dhaafay uu u diray qaramada midoobay kulbe America iyo dadka markaas u yeerinayay way ka warqabeen wayna la socdaan wax kasta uu suubinayo talaabo kasta uu qaadayo way la socdaan national ID ga hataa dadka lagu wareerinayo run ahaantii qodobadu uu odagan Xasan Sheikh uu jeediyay iyo dastuurkan qabyada ah iyo stateless sharcigii oo March la soo saaray iyo wuxuu asagu dhahay ma is qabanayaan hadii uu dadku xileen wuxuu ugu la jeeday dadkan oo wadankeenii imaaday oo ama oromaha ahaata ama waxa saato sharcigii oo stateless la soo dajiyay iyo dastuurkan kolbe markii horeba la soo qoray waxa ku qoran qofka ilaa oo xataa haduu meesha ku dhashay la shisay oromaa tahay Soomaaliya ma tahay waa ku dhalatay waad helaysaa muxuu ahaa citizenship-ki hadaa citizenship-ki helaysid then national ID-gan maba shaqeynaya sababtoo ah useless buu imaanaya haduu qof kasto intuu dadkii oo aan Soomaali ku hadlaynin oo meesha soo galay ay ma arkinin oo ay noqonayaan wadanimada ay kula yeelanayaan waxaan dhan oo waxa loo soo saaray dadkan oo ileen waxa la dhahay odaygii oo East African waan soo gaabinay sorry ina ku dheeraday odaygan xaliye ma la warxagli oo loo xil saaray envoy ga oo East African markuu la wareysanayay VOA ga iyo BBC labada way wareystan dhowr jeer buu ku soo celceliyay 10 million hectares oo dhul Soomaaliya inay dadkan oo todobada wadan ka socdo ay imaanayaan oo ay beeranayaan haday beeranayaan oo agenda uu saasi yahay oo 300 million dad qaarkood 50% haday intay wadankaaga imaadaan sharcigii iyo u banaynayo inay haday degansho ay ka helaan inay dhulkii kula yeelanayaan waxa dhan kolbeba waa wax ku saabsan programkan Soomaali lagu baabiin ee lagu ma arkinin oo lagu tirtirayo Soomaalinimo runtii hadii la ogaado hadalkaan ya Soomaali ah ama Soomaalinimo ama qofka muwaadinka Soomaalina waa wax soo jireen ah wixii ka horeysay markaan xornimada qaadanay qarniyo ka hor wax soo socday waa soo jireen waa qaranka xataa markii la dhisay saasa lagu dhisay waagi hore xataa in 1960 ka horna waa wax jiray ahay oo forefather keenii ay ka soo fikireen sida lagu badbaadin lahaa ya Soomaali ah marka intaas ay ku darsana laakiin anigu waxaan dhigi lahaa yaan ma aan waxyaalahan jaawareerkan lagu mashquulin waa in wadaha gadaashiisa ka socda faadumaa aad baad u mahadsantahay
أن إنه أرقنا واحد ده دبي سكسر ذا لكنش وحنا أرقنا أن ما ذحذ إني أو ينا ده دبي سكسر شقينس بس وعوي إنه كهل اللوي أن نكر ما أنت لعيدا كهل اللي يكر ليه أن وعوي حتىنا أن ما هم كير هذا يسوق قب عيدا كي قرن كصوماليات بربورنية ولو كده ده ولا يوم محي بل عانا قالوا حمديني عانا قالوا أن حاسس يقوه قا إني سبتمبر بحيسه أن أمسه ما بحيسه أن عيدا بروحوشوقي إلا تريه أن شن كنا شن تكون كل شيء بقول بسوب ببلا سوق هذا أن سوق عيدا كاسلك أو كم قيه وحسمي عيدا مو طب برتاي سدح بلودي إمارات إيو مصر أوصى طب برتاي يجيبوتي سدح بلودا waxaan ku weydiinayaa way ciidamada u soo qaadan laayay way ciidamadii u burburin laayay u burburiyay sababta ku kalliftay inuu amison meesha ku sii hayo tanta uu leeyahay waa maxay heshiisadu ku ilaalay waa maxay dan kala ma laha wuxuu leeyahay la taliyashisa oo ugu waweyn oo dowladnimada runtii la dhihi karo ayagaa daaha gadaashiisa uga jira oo xasan ka gadaashiisa taagan waa axmed faqi oo isagoo faruuri qaninsanaya dhahaya ciidamada gorgor iyo haram cad waxay ahaayeen ciidamo maleeshiya oo lagu shaqaysto saas u faruuri qaninsanaya marka inay baabi'inta yani ciilka uu ka qabo baa ka dareemaysa xataa body language-kiisa marka ciidamada eritreya kuwaasay ka mid yihiin oo iyaguna gorgor iyo danab iyo waxay ka mid yihiin iyo haram cad oo la diray oo tababar la sugaayo marka markuu xasan ku dhex wareegayo igaarkii oo yaa tahay uu leeyahay qabiiladu iska hubinayaa yay yihiin marka wax loogu sheekeeyey waaye ciidamadaas hadday soo noqdaan oo ku afgabin karaan wax kastay kugu samayn karaan ninkii horey soo celin karaan ciidamada dhan baa ninkii hore la jira wadaniyiin bay noqdeen marka wixii wadaniya oo dhan halala dagaalamo waa cid kasta oo wadan ah ciidan keliya maaha qori keliya maaha kii qalin qaata iyo kii qori qaata iyo kii warka ku baahiyaba wuxuu noqday cadow wadani marka waa dagaal waxaa ku socda wadaniga lala dagaalamayo wadankan oo la diiday wax saxa oo dowladnimo haykal dowladnimo mateli kara ama dowladnimo muujin kara inuu soo baxo maadaama ay kulligood yihiin dad fayld ah yaa dowladdiina faylda ka dhigaya waa rag wada faylda meeshay galaan holac iyo dab un u taagan ilaa 91-kii warlord soo ahaa oo dhiigii cab kulligood badidooda marka rag noocaas ah ayaa xasan galaashiisa taagan kuna hareereysan akharkana isagana xataa dhibka uu geli doono uu wax badan ka shalaayi doono maanta heestu waa macaan tahay la wada qaadayo laakiin berrito way kharaaraan doontaa waana soo socotaa waa waxyaalaha hadda markuu jeyta isku dhiibay oo jeyta markuu u tagayay haddii heshiiskii jeyta iyo uu si fiican u dhalan lahaa dharbaxa culus oo ka imaada gruubka kale oo owel xasan watay oo dhulso mareeb geystay baa aad arki laheedeen oo soo baxa iftiinkeeda marka ma dhicin heshiiskii jeyta waa lagu guuldaraystay oo uu kula samayn lahaa maxaan ku sheegaa reer maxaan ku sheegaa hiiraan marka